بسم الله الرحمن الرحيم وركي او كوبان madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil ayaa galabta waxa uu daah furay tartanka koobka horyaalada ee kubada cagta jamhuuriyadda Soomaaliland ee 2022 oo ay ka qayb gali doonaan naadiyada heerka koowaad geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu dhaqangeliyay xeerka furista ururada siyaasadda Soomaaliland kadib markii ay ansixiyeen labada gool ee madaxweynuhuna uu saxeeyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Awdal ayaa waxa uu ku la qaatay mas'uuliyiinta golaha deegaanka ee magaalada Buurama wararka caalamka intiisa kalena ciidamada xulafada ee la dagaalamaya kooxaha xuutiinta ee dalka Yemen ayaa weerar cirka waxay ku qaadeen saldhigyo ay kooxda xuutiinta ku leeyihiin dalka Yemen maxkamad ku taalla waddanka Tunisia ayaa xukun waxay ku riday madaxweynaha hore ee dalkaasi Moussaf Marzouki dowladda dalka Belgium waxay ku dhawaaqday inay xidheysay dhammaan baawarshadeeda ku shaqeeya quwadda nukliyeerka ee xagga reer Tiriga looga faa'iideysto intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn imikiya haatana ku soo dhawaada isagii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil ayaa galabta daah furay tartanka koobka horyaalka horyaalada kubadda cagta jamhuuriyadda Soomaaliland ee 2022 kaasi oo galabta si rasmi ah uga furmay garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ee magaalada Barbara koobkan ayaa waxaa ka qayb galaya kooxo kala duwan oo ka socda gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland furitaanka ciyaarta koowaad ee uu ku bilaabmayay tartankani ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas'uulinta gobolka Saaxil Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warka nooga soo diray magaalada Barbara madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil ayaa furay tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland ee kubadda cagta oo ka qabsoomaya garoonka kubadda cagta ee Cabdalle ee magaalada Barbara taas oo ay ku tartami doonaan 12 kooxood oo ka dhisan gobolada Soomaaliland waxaana madasha ka qaybgalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku helinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada Mayro gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Itoobiya maayirka magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo marti geliyay tartankan ayaa ka warramay muhiimadda ciyaaruhu ay u leeyihiin da'yarta iyo sida maamulkooda ay ugu faraxsan yihiin inay tartankan marti geliyaan waxaan farxadeynaa in gobolka Saaxil degmada Barbara lagu qabto koobkan oo qariib ku ah ama ku cusub qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan hadalnahay maamulkii gobolkii degmadaba aan farxad weyn ugu soo dhaweynaynaa waxaan aad ugu faraxsanahay in gobolladii dalka oo dhan ay maanta marti u noqdaan magaalada Barbara ama degmada Barbara hambal iyo hambal iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta farxad weyn bay noo tahay in halkan inagu qabsoonto ciyaaraha horyaalka gobolada Soomaaliland oo meeqaam sare ah oo inooga qabsamay magaalada Barbara dhammaan ciyaaraha iyo waftiga iyo dadka daawanayaba waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda ciyaaraha oo runtii xil weyn iska saartay waxaan doonayaa kale inaan u mahadceliyo dhammaan ganacsatadii iyo guddidii heer gobol ee iyaguna nagala shaqeeyey u diyaargarowga agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Yaasiin Caydiid iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Soomaaliland ay ku baritaareyso ciyaaraha iyo horumarinta da'yarta ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo kooxda wasaaradda maaliyadda ee Burco oo nasiib u yeeshay inay tartankii ugu horreeyay ee horyaalka horyaalada kubadda cagta jamhuuriyadda Soomaaliland 2022 ay noqdaan kooxii furay tartankaasoo aan noqon doonin kii ugu dambeeyey mudane madaxweyne waxaan kula socodsiinayaa
إن عيارتن عيارهن هدر هلكن كبلاب ميا أيهين لبيا طبعاً كحول سيدي لغوش رحي لبيا طبعاً كحول وككوبان شنبقل يا أفري يا صدن قف عيارتي يا مامل كولا وحكلاه ككوبان تهي هو ذينا لا هو شيء لا هي عيارتي لا كلا دون ويجون اللحدنا وعن هلكن وما حد نغيا مدحوينها جمهورية الصومالي لان او انغا وسار اهان نغو كاليي دقالها كستا او ان برجت كيغا كوجيرين او دليرده الصومالي لان عيارهيدا واخ لاغا قبانيو مركستا او ان او شيغنو حالدا ان اي وخي لا دوناي ان لاغا قبتو وزارده دليرده اي تاغن اي ان وزارده عيارو بركا غانتو كو هينا سي هاغر لا نولا قبتا او نولا فوليا مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي أي بقادية بحض عيارها الصومالي لان إساقو إفتيميي إن حكومة دي سوديري قليسي عيارها إيا داني يرضا ما داما إيهين لفدبر تقارن كجمهورية الصومالي لان وحان همبليين أي عيارها هريالك قولة الصومالي لان ومانت هالغن كفر ماهي بربرا آدي آدبانو همبليين أي وزارة عيارها قارن كقول كصاحل وعيارو كهرقليان iy magaalada barbara oo soo dhaweysay ciyaartooda iyo martooda aad iyo aad baan u xambaarinaya waan uga mahadnaqayaa aad iyo aad oo faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta furitaankan oo dhalinyaradan iyo bulshooyinka reer barbaraba kala qayb galo sanadka maanta waxa la ciyaaray 18 ciyaarada kubada waxa ka qayb galay 4,543 qof waxa ku baxday lacag ku dhow $500,000 صدح سنو دبي وزارة عيارة بجد كي مركز لغو دارو لغا سارة بيه كيه وحا كو بحي لعاد صدح مليون ايان ايراد او كو كلا بحي برنو كو يالا عرقابو لاس عانود عينابا بو حوض له برعو بربرا مرود جيح او دمان تود ملدا داي اعتراي ملدا ديساي ايا ملقرب نوسم ايه لان يرادبا وحا سي وحا نووي نسان ليرادا وحبايد كمانا هاكرا وحرا لاكرا مايو دين تيمو انتي قادو kul kala garheeyay nabadgelyada nabadgelyada marka laga reebay caafimaadka wax barashada oo adigu wax barashada raacsatiin haddii hore ayaa kaga jirtaan mudnaanta dadka loogu dadaalka badan inay hirgalaan wasaaradda ciyaaro madaxweena biixi ayaa dul istaagay xaaladda guud ee Soomaaliland halka ay maanta marayso iyo in xukuumadiisu u diyaar garowday gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen dalkeenu maanta waa nabad gees ila ka gees dhibaatooyinka ka jira hareereena ilaahay waa in hareer miri nabad baynu ku joognaa horumar baynu wadnaa aqoonsi raas baynu wadnaa daldhis iyo iska isjacayl iyo xulqas waa dalka socda guud ahaan meel war iyo gool uga saaka nabadda kusoo toosa waana ilaahay mahadiyo waxa kale oo maanta jira waxaynu ku jiraa jiilaal oo horaantiisa aynu joognaa jiilaal xooggiisa waa haray kalinshi inay dheeraato oo ay abaar ku dhawaato laga baqayaa diyaar garow ayaa dad dalkooda ma arintaa ugu jira ka hortaga inay abaar dheer nagu timaado gaar ahaan waxa aad uga soo cabanayaa imika wariye biyaraan oo bilaabo gobolada bariga taana qaranku waa inuu diyaar garowo haday tahay baalqabeen haday tahay aqoon leh haday tahay qofka caadi ah haday tahay ka reer guraaga dhibaato haysto waxaynu u baahanahay inaan dhexda u xidano waxaynu haynaa inuu kaaytsano waxaanu heli karnaa haabano dadkeenna isu gurmano oo aan isku tashano ilaahayna kaashano qaranka gaar ahaan xukuumadu arinta qorshe dheer bay kala ahayd way ka diyaar garowday lacag 1 milyan ah oo emergency way diyaarisay wasaaradda maaliyadda waa ka diyaar horraanteedu way bilowday way sii deysay waxa kale oo diyaar ah raashin ku filan kara bil 16,000 oo qoys waxa kale oo la diyaariyay gaadiidkii gali lahaa barmadka biyaha oo ilaa 10 booyood ah iyagana waa la diyaariyay bilowgooda uu hawlgalay ciyaarta furitaanka oo atartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland ayaa lagu dhaafuray kooxaha dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo kooxda ku ciyaarisa magaca wasaaradda maaliyadda ee magaalada Burco Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Berbera
ciyaarta ugu horeysay ee koobka horyaalka horyaalada Soomaaliland ayaa waxa wada ciyaaray kooxaha dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo kooxda maaliyadda ee gobolka Tugdheer. ciyaartaasi oo ahayd mid xiiso gaar ah u leedahay ayaa waxaa ka qayb galay daawashadeeda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xubno ka mid ah golayaasha qaranka iyo kumanaan taageerayaal. ciyaartaasi ayaa qaybtii hore aan wax goolola la iska dhalin haba yaraatee. markii la isku soo noqday qaybtii dambe ee ciyaarta, waxaa u suurto gashay kooxda ku ciyaaraysay magaca dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa inay dhaliyaan goolkoodii koowaad, kaasi oo ciyaarta ka dhigay hal gool iyo waxba. waxaana kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda maaliyadda ee gobolka Tugdheer ay dadaal dheer u galeen sidii ay isaga soo gudi lahaayeen goolka lagu leeyahay, balse wax natiijo ah ma keenin. waxaa ciyaarta galabta ee Cabdalla Stadium magaalada Berbera ka bilaabantay ay ku soo dhamaatay gool iyo eber ay guusha ku raacday kooxda dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa. dhinaca kale, sida uu ku waramayo mar kale Ridwaan Cabdiid Ismaaciil, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu dhaqangeli yahay xeerka furista ururada siyaasadda Soomaaliland kadib markii ay saxiyeen labada gole. waxaanu saxay madaxweynuhu xeerkaasi: furida xisaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. waxaynu raacaynaa oo guddoona xeerka fooliin oo sharci ah. labada goloood ay baaskareeyeen madaxweynuhu saxay ayaa dhaqangala. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu dhaqangal yahay xeerka 14 ee qeexaya furashada ururada siyaasadda marka la gaaro bisha May ee sanadka 2022. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa hadalka ka sheegay garoonka kubadda cagta ee Cabdalle oo laga furiyey horyaalka horyaalada Soomaaliland tartan loogu hirdamayo. xeerkaasi tallaabooyin buuna farayaa, wuxuuna farayaa doorasho walba waqtigeeda in loo diyaar garoobo si ay u qabsoomi lahayd. sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta diisamar ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta xisaabta. waxaa inaynu sugaysaa oo sharcigeeda inu dhammayna ay tahay oo bisha jeer weli haddii aan laydhahay kusoo socota inaga sanad bilka bacdi tuutariga 2023 golaha guurtiga oo in badan la joogay ayaa isna u baahan inay hawshiisa galo. waa muddo gaaban oo doorashooyin badan ugu soo beegmay. xeerku wuxuu ina farayaa xisbiyada qaranku ee saddexda in 10 sano mar doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10 sanaba mar. maanta saddexda xisbiya jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay u haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin wuxuu kaga dhammaanayaa 26 Diisembar 2022 sida uu sheexay uu qeexayo xeerka 14. wuxuuna farayaa isla xeerkaas marka ay ka hadhaan 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26 Diisembar 2022 in 6 bilood ka hor la furo xisbiyadii ururada in la ogolaado in la furo 6 bilood. haddii 26 Diisembar 2022 laga soo bilaabo waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulayna oo raacayna jidka xeerku sheegay bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa nuur uu ku biicab. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray asxaabta siyaasadda: xisbiyada qaranka waxaa ku waajib ah in aanay ka doodin furidda xisaabta, waayo waa sharci. maanta guddoomiyaha xisbiga wadari wuxuu yidhi xisbiyada inay furaan waa noogola, haddaa maxaa lagu murmayaa dadku wareerayay sidaa sharciga hayn garayna. waxaa kaloo iyana sharciga noogol lahay waqtigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo diyaar garoobeedii iyaduna waa waajiba waqtigeeda aynu marayna oon u diyaar garoobeyna haddii la haydaado. waxaa yara diyaar loo diyaar garoobaya waqtigeeda golaha guurtida oo bisha January 2023 ku beegan. mar haddaynu sharcigaaya wadada hayno garan maayo waxa buuqa iyo muranka dhaliya gaar ahaan labada xisbiya mucaaradka waxay ka boodsan yihiin garan maayo. saddexdii doorasho midowba waqtigeedii soo sharci jideeyay aynu u marayn u diyaar garowno. anigu waxaa ku jira garan maayo waxa looga diday. haddii sida ay sheegeen maanta labada xisbi ee mucaaradka guddoomiyaashoodu murashaxa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha inay u diyaar yihiin doorashooyinkii
waxaan leeyahay hadalkiinaasi ha ka muuqdo xubnaha golayaasha idinkaga jira ee idinku ka reebteen xisbiga golaha kaladintooda ka harsan ee guddoomiyuhu ka ogan yahay hadalkaa tiraahdeen ha ku dhaqmo oo haw diyaar garoobe qurti golayaasha. qof walba waxa ku waajibaan ixtiraamo sharciga u hogaansama. madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu ka hadlay muranka ka jira golaha wakiilada ee jamhuuriyadda somaliland oo uu sheegay inaanu ka hadlayn maadaama uu murankaasi uu horyaallo maxkamadda sare ee dastuuriga ee jamhuuriyadda somaliland. khilaafka ka dhexeeya golaha wakiilada ka hadli maayo waayo arrintiisa maxkamad bay u gudbiyeen arrin maxkamadu taalana ka hadli maayo. waxaan saleeyaa murashe cabdiraxmaan ciro oo in badanna xisbiga ka tirsanaa maanta wuxuu yidhi golihii waa la faragelinayaa oo cid baa ku shaqaysanaysa oo golihii iyagii ma shaqaynayana waa loo talinayaa. xaashaa kale waa meel ka dhac. xildhibaanada cusub ee xisbigaaga u badan ee arrintan yidhi waa sharciga hal la maro anigu waxaan qabaa inay golaha meel ka dhac ku tahay. cidda aad ku eedaynaysana waxay la tahay iyana waa ku gef. adigana waxay soomaali tiraahdaa cabdiraxmaanow beenaale iyo muhubsada waa walaale eh malaha beenaale ma tiri odaybaa tahay malaha waan hubsan warkaas markaa soo baxayay. cabdiraxmaan wuxuu ka xumaaday golihii waxa ka dhacay muddadii uu joogay isagoo cid aan golaha ahayn ku eedaynaya. waxaan ku leeyahay golaha wixii ka dhacay ninkii gabiye wuxuu yidhi tacabkii suldaan diiriyey iyo taladii migaagdhig adana waa tacabkaagi iyo tuunkaagii iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaantaa ka keenay golaha iyo waxaa ka dhacay ee meelka loo eersan maayo. ridwaan caydiid ismaaciil akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somaliland, magaalo xeebeedda berbera. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland oo socdaal shaqo ku jooga magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal ayaa kulan la qaatay maamulka golaha deegaanka ee magaaladaasi. sida uu ku waramaya wariyaha wakaaladda wararka somaliland ee soolo uga soo warama magaalada boorama abubakar xasan caafi waxaa kulankaasi hadal ka soo jeediyey maayarka magaalada boorama maxamed axmed warsame oo sheegay inay gacanta ku hayaan laba waddo oo laga maalgelinayo mashruuca JBLG-ga iyo kuwo kale oo ay dhiseysa dowladda hoose ee magaalada boorama. xogeyaha gobolka awdal mustafa cabdi axmed oo halkaasi ka hadlay wuxuu bogaadiyey horumarka ay wadaan golaha deegaanka ee degmada boorama waxa uu intaasi ku daray inay talo iyo tilmaamba ku leeyihiin horumarka ay wadaan. wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee qaybta dowladaha hoose naasir caydiid ayaa waxa uu sheegay in golaha deegaanka ee magaalada boorama ay wadaan dadaallo kala duwan waxaanu shacabka u soo jeediyey in ay hiil iyo hooba isla garab taagaan. wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee somaliland mudane axmed maxamed diiriye toorno oo isnaalkaasi ka hadlay ayaa sheegay in golaha deegaanka magaalada boorama ay sameeyeen maamul daadejin xagga waxbarashada taasi oo ku tilmaamay tallaabo habboon oo ay qaadeen. waxa uu sheegay inay ku timi iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose ee magaalada boorama iyo wasaaradda waxbarashada. wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee jamhuuriyadda somaliland mudane cumar cali cabdilaahi oo isnaalkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay gacanta ku hayso qorshihii saddexaad ee horumarinta qaranka kaasi oo ku siman ilaa iyo sanadka 2030. waxa uu intaasi ku daray in qorsheynta degmooyinku ay ka mid tahay aasaaska qorshayaashaasi qaranka. geestiisana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland xasan maxamed cali gaafaadhi ayaa isna sheegay in meelaha mashruuca JBLG-ga uu gacanta ka geysta ay ka mid yihiin dhinaca horumarinta caafimaadka deegaanada somaliland kaasi oo ay maamulaan dowladaha hoose ee dalka oo gacan ka helaya wasaaradda caafimaadku. waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in la garab istaago mashaariicda dhinaca caafimaadka ee ka socda guud ahaanba dalka jamhuuriyadda somaliland. ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka dalka mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seelici ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka awdal iyo kan degmada boorama waxa uu intaasi ku daray in golaha deegaanka ee magaalada boorama muddadii koobneed ay jireen ay waxqabad ku tallaabsadeen islamarkaana ay yihiin gole dadweynuhu ay la xisaabtami karayaan. wafdigaasi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo madaxda gobolka awdal iyo kuwa degmada boorama ayaa waxay kormeereen mashaariicda kala duwan ee ka socda magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal kuwaasi oo ay warbixina ka dhageysteen mas-uuliyiinta u xilsaaran. ciidanka la dagaalanka dabka ee caasimadda hargeysa ayaa waxa ay maanta ku guuleysteen oo ay baktiyeen dab ka kacay geeras ku yaala degmada axmed macalin haaruun ee magaalada hargeysa.
warka soo baxay ciidanka dabdamiska qaranka Soona gaaray wakaaladda wararka ee Somaliland Solna ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen xakamaynta iyo baqtiinta dabkaasi oo ahaa mid ku fiday gaadiid kale oo geeraskaasi yaalay oo tiradoodu ahayd ilaa 25 gaari waxaana ciidanku ay sheegeen in halkaasi dabka ay ku hakiyeen ma jirin cid wax ku noqotay dabkaasi waxaa sidoo kale iyaguna goobjo ka ahaa ciidanka booliska ee degmada Axmed Macalin Haaruun ugu dambeyn ciidanka dabdamisku waxa ay fariin u diray bulshada Soomaaliland oo ay u sheegayaan in ay dabka mar alla marka ay la kulmaan iyo marka uu dabku kacaba ay la soo xidhiidhaan nambarka gurmadka degdeg ah ee ciidanka dabdamiska ee 909 taasi oo fududeynaysa in ay si sahlan dabkaasi ugu gaadhaan inta aanu waxyeelo muuqata geysanin gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer xogool noqoshaa waxa uu ku soo maray degmada Fiqifuli ee gobolkaasi gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo uftigiisu waxa ay warbixin ka dhageysteen qaar ka mid ah maamulka iyo bulshada ku nool degmada Fiqifuli halka warkaasi aad ka dhageysanaysaana waa Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland wararka caalamka intiisa kalena ciidamada xulafada ah ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa weerar xagga cirka waxay ku qaadeen saldhigyo ay kooxda xuutiinta ku leeyihiin dalka Yemen maxkamad ku taala waddanka Tunisiana waxay xukun ku riday madaxweynaha hore ee dalkaasi Moosif Marsuuqi oo ku maqan isagu Mustafuris dowladda Belgium kuna waxay ku dhawaaqday in ay meesha ka saari doonto marka la gaaro 2025 mashiinadeeda xagga leer trig ee ku shaqeeya quwadda nukliyeerka warkii caalamka waad ka dhageysanaysaa Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland